marka ugu horeysa waan aniga ku hadlayaa afkayga guddidii ama ergadii u qaabilsanayd maxkamadda cadaaladda adduunka dowladda soomaaliya. Waan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta ballaadhan ee aad noo samayseen. Mar labaadka guul baynu joognaa. Maanta waxa aynu joognaa goor Soomaaliya ay leedahay bad xadkeedu cad yahay, jeexan yahay, sharciga caalamiga ah lagu sugay, aynu guulaysanay, taariikhi ah ay tahay inaynu ku fara adeegno. Guushaasi waa guul dhammaan shacabiga Soomaaliyeed u soo hoyatay, dowladda Soomaaliya u soo hoyatay, xukuumad iyo shacabba u soo hoyatay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii Soomaaliyeed iyo shacbiyinihii Soomaaliyeed ee kaalinta firfircoon ka qaatay, ee ka shaqeeyey, ee habeen iyo dharaar u soo jeeday in kiiskaas badda ama dacwadda badda ee innaga iyo Kenya ee naga dhexaysa ay ku soo dhammaato xukun cadaalada oo cadaalad ku dhisan oo xaq ah. Waa xaq aynu lahayn oo aynu soo dhacsannay oo inoo soo noqday. Maanta uu cad yahay xuduud biyeedka aynu Kenya la leenahay halka uu gaadhsiisan yahay. Soomaaliya way guulaysatay saddexda heer ee baddu tahaybana Soomaaliya ayaa ku guulaysatay doodihii iyo dacwadii maxkamadda caalamiga ah. Haddaad u daba gasho tallaabo tallaabo, mar walba waxaa la qaatay doodii Soomaaliya, waxaana la buriyey oo wax makama jiraan laga soo qaaday, lagana dhigay doodii Kenya ay ku doodaysay. Waxaan u mahad celinayaa laga bilaabo dowladdii ku meel gaarka ahayd Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaarayaashii la soo shaqeeyey ee wasiirka Sare Cumar Cabdirashiid ka mid ahaa, wasiiradii arrimaha dibadda ee xilliga iyo doorkii ay ka qaateen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaare mar labaad Cumar Cabdirashiid iyo doorkuu ku lahaa Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Saacid, wasiiradii arrimaha dibadda oo runtii kaalin firfircoon iyo door weyn ku lahaa oo wasiir fuusiya ugu horeyso Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo hadda iyo berber taagani ku xigo, Cabdisalaan Hadliye ku xigo, Yuusuf Garaad ku xigo, Axmed Ciise Cawad ku xigo, Maxamed Cabdirasaaq ku xigo, waayo wasiirada arrimaha dibadda had iyo jeer door weyn bay ku leeyihiin. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaankeennii, golihii shacabka ee aada uga dhiidhiyey oo mahad cawad haddana iyo berber taagan iyo goobjoog ka ahaayeen oo ay qaraar ka soo saareen dhowridda hantida iyo xaqa aynu leenahay waxyaabihii ka hor imanayay shuruucdeenna iyo lahaanshaheen dabadeed na ay wax ma jiraan ka soo qaadeen qaraar baarlamaanna ay ka soo saareen. Waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 4 sano iyo barkii si dhow guddidayadii ama ergadii qaabilsanayd run ahaantii ula socday dacwadda badda oo xataa dokumentiyada la dirayo ama jawaabta la bixinayo nala review gareyn jiray, nala akhri jiray, nala sixi jiray. Aad ayaan ugaga mahad celinayaa doorkuu ku lahaa ra-iisul wasaareheennii hore Xasan Cali Khayre oo 3 sano iyo bar door weyn ku lahaa, iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waan uga mahad celinayaa dhammaantood iyo xukuumadihii kala duwanaa ee heerarkaas la soo jaanqaaday. Haddaydun geedi socodka dacwada u fiirsataan, Soomaali mas-uul kastaa doorkii kaga aadanaa ayuu ka qaatay. Shacbiyinaha Soomaaliyeedna waa u dhiidhiyeen, waa u kaceen, waa u sare istaageen. Bahda saxaafadda doorkay lahayd bay ka qaadatay. Maanta xaq aynu leenahay baa jira. Dhinaca wanaagsan ee wartabinta aynu ka shaqayno, guul baynu joognaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha adkaato, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha israacdo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet